taliyaha ciidamada Suudaan oo kasoo horjeestay wada hadallada Geneva wuxuu qoonsaday taliyaha ciidamada Suudaan ayaa dhaleeciyay wada hadallada Geneva isagoo wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro kooxda RSF Abdul Fattah al-Burhan ayaa sheegay in dawladdiisu aysan qayb ka ahayn wada hadallada nabadeed ee Switzerland isagoo sheegay in ciidankiisa militaryga uu dagaalami doono 100 sano haddii loo baahdo si looga adkaado ciidamada RSF ta Burhan oo hoggaaminaya golaha kumeelgaarka ee Suudaan ayaa saxafiyiinta ugu sheegay magaalada xeebta ee Port Sudan in wada hadalladu ay ujeedadoodu tahay in reer galbeed iyo wadamada carbeed qaybtood ku taageeraan RSF kuna gacan bixiyaan dawladdiisa sharciga ma dhigi doono hubka inta ay jamhadu wado burburinta dalka ayuu yiri la noolaan maynaase jamhadda mana cafin doona ayuu si raaciyay hadalkiisa shirka socday Geneva oo looga gol lahaa hoos u dhigida xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan Suudaan iyo sidii loo gaari lahaa xabba joojin ku meel gaar ah oo degdeg ah ayaa soo gabagabeeyay jimcihii kaas oo ay wax ka abaabulayeen dawladaha Mareykanka, Saudi Arabia, Masar iyo Imaaraadka Carabta markii ay soo xaadireen wafdi ka socday RSF ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo ugu horeeyo Abdul Fattah al-Burhan kuma qanacsaneen shirkaasi qaabka loo dhigay kamana aysan qayb gelin wuxuu saqadka taleefanka kula xiriiray Burhan dhexdhexaadiyaashii shirkaasi hadal ay soo saareen dalalka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan ku guuleysan in shirka uu yimaado dhinaca Abdul Fattah al-Burhan walow ay iyagu soo dirsadeen ergadooda RSF ta waxayna sheegeen inay khadka taleefanka kula xiriireen Abdul Fattah al-Burhan oo isku dayeen inay ku qanciyaan arintan waa sadiiday ayay ku yiraahdeen warka ay soo saareen gudiga dhexdhexaadinta dagaalka Suudaan oo bilowday sanadkii hore ayaa horseeday mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadannimo iyo barakaca ugu xumaa adduunka ciidamada Suudaan iyo kooxda damcul sariic ee uu hoggaamiyo Maxamed Xamdan Dagalo ayaa ku loolamaya xukunka waddankaasi Suudaan oo la rumaysan yahay inay ku nool yihiin dad ka badan 64 milyan oo muwaadiniin ah kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay labada dhinac inay ka fogaadaan waxyeelada loo geysanaya dadka rayidka ayna suurtageliyaan labada dhinacba in la gaarsiiyo gargaarkii bini'aadantinimo dadkaasi u baahan gargaarka in ka badan 25 milyan oo qof ayaa wajahaya gaajo ba'an gudaha Suudaan sida laga soo xigtay hay'adda IPC oo u qorgalaysay xaaladda waddankaasi Suudaan bilihii ugu dambeeyay dagaalka ka holcay Suudaan waxa ku barakacay in ka badan 10 milyan oo qofood waxaana uu dhaliyay dhibaatooyin badan todobaadkii hore labada dhinac ayaa isku haya gobolka waxa ay ku heshiiyeen in gargaarka raashinka iyo dawooyinkaba loo fasaxo bulshada oo la helo marina ay u maraan gargaarkaasi labada marin ee u furnaa kaliya in gargaar laga gaarsiiyo gobolka gaar ahaan dadka rayidka ayaa kala ahaa marinka cadre ee xadka Chad kaas oo toos u tagi doona gobolka Darfur iyo sidoo kale wadada dabaax ee ka timaada magaalada xeebta ee Port Sudan ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Suudaan Mr. Tom oo shir jaraa'id ku qabtay Geneva ayaa sheegay in rajo weyn ka qabaan ballanqaadka ay labada dhinac ka haystaan si ay u dardargeliyaan gargaar gaarsiinta dadka tabaaleysan ee ku dhaqan ee gudaha waddankaasi Suudaan